أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورك هابين نمي أعلن سيدة ميديا وا هابين نمي قميس وقلي سوقضبا حساسي هاي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عيلا مكا أمر قاة فهد ياسين يفرماج إلغو مغا عابا دوفان أو قبي أهام بيسكو قدا مي حارو مهان نسا وراركيو دبيا يا كسو بحيا ciidamo ka tirsan nisa gaar ahaan duufaan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la soo buux dhaafiyay agagaarka godka jilcow ee magaalada Muqdisho ilaa dhanka taalada daljirka daason ayay xirteen isla markaas isku socodka gaadiidka ayay gabi ahaanba diideen lama oga sababta ciidankaasi loo keenay waxaasa jira khilaaf xoogan oo dhanka nisa ka taagan maadaama ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble uu magacaabo bashiir goobe hase ahaatee filla soomaaliya ayaa gabi ahaanba diiday sidoo kale waxaa gabi ahaanba la xiray isgooyska kilometir 4 isla markaasina dadka gaadiidka ayaa gabi ahaanba loo diiday lama oga sababta warkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble ayaa gabi ahaanba diidan in wax dagaal ay ka dhaca magaalada Muqdisho ase ahaatee tiimka farmaajo Fahad Yasin ayaa gabi ahaanba ogol in halkaasii lagu dagaalamo isla markaasina lagu kala baxo ninka lagu magacaabo Yasin Faray oo sida sharci darrada ah ku magacaabay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal qaba Fahad Yasin iyo Yasin Faray ayaa gabi ahaanba amray in la weeraro ciidamada ka haray ee waran ee ku sugan gudaha nisa kana amar qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maalmihii la soo dhaafay ee ahayd markii Bashiir Goobe gabi ahaanba gunnadii uu ka jaray ciidamada taageersan Fahad Yasin hase ahaatee Yasin Faray ayaa imika waxa uu sheegay in gabi ahaanba ciidamada xoog looga la wareego ee daabacsan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hase ahaatee nabadoon Maxamed Xuseen Roble ayaa gabi ahaanba diidan in halkaasi wax dagaal ay ka dhacaan shacabkana loo diirnaxo laakiin farmaajo iyo Fahad Yasin sidoo kale Yasin Faray iyo Jiisma Reexaan ayaa gabi ahaanba go'aansaday in gudaha xarunta nisa ay dagaal xooggan kula wareegaan wixii war ee ku soo kordhay dib kala soco calaansida media dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay qaraxii maanta ka dhacay marka iyo qasaare ayaa la soo warinaya wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta qarax xooggan uu ka dhacay bartamaha magaalada marka ay xarunta gobolkaasi qaraxa oo ahaa Miina ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay garaashka cawaale ee ku yaala agagaarka saldhigga booliska ee degmada marka ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada amaanka oo goobta gaaray kuwaasi oo bilaabay baaritaan xooggan isla markaasina raadinaya dadkii ka dambeeyay wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac balse waxaa weli socda baaritaano arrintaasi lagu wada iyo ninkii halkaasi qaraxa gelinayay oo halkaasi ku geeriyooday isla markaasina la baaraya dadkii gacansaarka ula lahaa sida ay xaqiijiyeen ila wareedi lagu kulsoon yahay waxaa qaraxaani ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray Saciid Jalbow iyo sidoo kale ninkii diyaarinayay miinada qaraxaasi xaaladda ayaa aad u kacsaneed saacado kadib waxaana halkaasi xirmay gebi ahaanba dhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka ninka qaraxa aasayay ee ku dhintay ayaa la sheegay in markii hore ururka Al-Shabaab uu ka soo baxay isla markaasina uu dowladda isku dhiibay laakiin markii dambana la tashkiiliyay isla markaasina asiga oo doonaya in shacabka Soomaaliyeed xasuuqo ayay gebi ahaanba asigii ku qaraxday wuxuuna noqday qofkii ugu horeeyay ee ku geeriyooda qaraxaasi dhinaca kale madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sameeyey ballanqaad cusub oo la xiriira in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqon doonto mid xor iyo xalaal ah asigoona u faanay qaramada midoobay khudbada uu jeediyey farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee golaha guud ee qaramada midoobay ayaa soo bandhigay qorshaha ka hirgalay dhammaystirka geeddi socodka doorashooyinka qaranka ee ka socda dalka isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay ka mirad dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor iyo xalaal ahay waa sida uu hadalka u dhigay ninkaasi ayaana marnaba ummadda Soomaaliyeed aamini doonin waxa uu yidhi waxaa hadda meel gabagaba ah inoo maraya hanaanka qabashada doorashooyinka xor iyo xalaal ahay oo loo dhan yahay taas oo ay ka qaybgalayaan tiradii ugu badneyd ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeya doorashooyinkani waxay udub dhaxaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel bilaa sharci darrada ku fadhiya ilaa in ka badan 8 bilood hadalka farmaajo ayaa imaanaya ayada oo dalka uu sanadkii iyo barkii ugu dambeeyay ku jiray xasarada ka dhashay doorashooyinka dalka kadib farmaajo oo isku dayay inuu samaysto muddo kararsi xoog ah sidoo kalena qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu arbushayo in dalka ay ka dhacdo doorasho uusan asiga ku shuban waxa uu sidoo kale faragelin qaawan ku sameeyay maamul goboleedyada dalka iyo guddiga doorashooyinka taasi oo horseeday in dad badan ay ka quustaan in dalka ay doorasho ka dhacdo inta uu madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo filla Soomaali ku dhex jiro hadalka madaxweynaha ayaa sidoo kale ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey oo khilaaf u dhexeeyey isaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyada oo dad badani ay u arkaan in khilaafkani waqti kale dib u sii dhigi kara hannaanka doorashada
ومدحوينيه اوغوه الرأي تاريخ دا صوماليه دو كورسيغا سيدا او جعل اسلاماركاسينا وحاو دونيا اسيغو قسليا ان بلا شرع الدرد او كسي فديو سيكستباها اهاتي هدي او كسي اتكيستو وحا هوا اللهي عيدما دي بدباد قارن ان اي جيدها قداشو دو كجران فضلا دب ادا وراركيني هوري اي علان سيدا ميديا وراركي قدن بيا ياكا صوبح يشر حساسيا وايا شنفهد ياسين او لا صوبح او دي سي اسلاماركاسين اللا كلمي تليا شعيدا مدى بوليسكا ملتيريغا ايو كان قوبالك بنادر قوليغا او مدح دويدا صوماليا كدقن يهيا ياسمي هوري هيا دنسا فهد ياسين حاج داهر ايا وحا حاليكا دعي شر حساسيا او لا يشي تليا شعيدا مدى ila wareediyo ku dhaw shirkaasi ayaa calan sida media u xaqiijeen guriga Fahad Yasiin ee madaxdooyada ku dhaxyaala oo shir uga socday Fahad iyo taliyayaasha booliska General Xijaar booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ku simaha nisa uu magacaabay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Yasiin Fare iyo saraakiil kale lama oga qorshaha ka dambeeyay shirkaasi xalay u socday Fahad Yasiin iyo taliyayaasha ciidamada balse waxa muuqatay in Fahad uu wali saameyn ku dhex leeyahay taliyayaasha ciidamada isla markaasina imaatankiisa Muqdisho oo xaalad iyo loolan siyaasadeed ee dalka wax ka bedeli kara ku sameynayo Fahad Yasiin ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo uu ku xayirnaa dalkaasi Turkiga iyada oo wararka ay sheegayaan inuu ku yimid diyaarad qaas ah maqnaasha Fahad Yasiin ayaa loo arkaa inay qayb ka ahayd guul darrooyinkii siyaasadeed ee uu todobaadyadan dhawaa wajahay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo warbaahinta iyo dhaqaalaha dawladda uu kala wareegay ra'iisul wasaare Roble kulankani oo ka socday filla Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay ay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsanaa waanwaanta laga dhexwaday madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble guddiye ay hoggaaminayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaar iyo qorqor iyo guddoomiyihii golaha waqtigiisa dhamaaday ee shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa dhawaan isku hawlay inay xalliyaan khilaafka Farmaajo iyo Roble balse ilaa iyo hadda ma jirto wax horumar ah oo laga sameeyay maadaama saddex qodob oo soo saaray Farmaajo dhanka kalena saddexdii qodob oo soo saaray Farmaajo uu gabi ahaanba diiday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gabi ahaanba diidan wasiirka amniga Cabdullaahi Nuur sidoo kalena waxa uu diidan yahay taliyaha loo magacaabay Nisa gabi ahaanbana waxa uu yiri kiiska Grand Tahliil waa in loo deeyaa guddigii aniga aan soo magacaabay xaaladda ayaa iminka meel halis ay ku sii socoto maadaama Fahad Yasiin iminka uu siyaasad xoogan ka dhaxwado filla Soomaaliya dhinaca kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir guddoomiyey kulanka bilaha ah ee guddiga maamul wanaaga maaliyadda oo looga dooday sii wadidda iyo horumarinta maamulka maaliyadda dadweynaha war qoraal ah uu soo saaray wasiir Beyle ayaa uu ku yiri waxa aan shir guddoomiye kulankii bilaha ahaa ee guddiga maamul wanaaga maaliyadda FGC oo aan uga doodnay sii wadidda horumarinta maamulka maaliyadda dadweynaha wasiirka oo u mahad celiya hay'adaha dawladda ee shirka ka soo qayb galay ayaa sheegay inay ka go'an tahay ku dhaqanka hufnaan dawlad wanaag isla xisaabtan iyo daahfurnaan ayuu yiri hanaanka dib u habaynta maaliyadda ee hadda ka socda dalkeena waxa aan hoosta ka wada xariiqnay in ay naga go'an tahay ku dhaqanka hufnaan dawlad wanaag isla xisaabtan iyo daahfurnaan ayuu yiri Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale madaxweyne lafta gareen oo magacaabi sameeyey madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa Mudane Aadan Mukhtar Suuriya oo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed wareegta ka soo baxday xafiiska lafta gareen ayaa lagu shaaciyay in ninkaasi loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed dhinaca kale guddiga doorashada aqalka sare ee Soomaaliland oo lagu dhawaaqay jadwalka guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland ayaa shaaciyay jadwalka doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi doorashada aqalka sare ee ka kooban 11 xubnood ayaa lagu wadaa in dabayaaqada bishaani ay ka dhacdo magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ah waxaa bilaaban doonta diiwaangelinta musharaxiinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta si kastaba ha ahaatee Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa gabi ahaanba loo xiray hal kursi maadaama lagu sharfay kursiga Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxaa la sheegay in aan lala tartami karin asiga oo keliya ayaa u tartamaya dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.